السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان وحن سلام يا أصحابته سناب شات أصحابته إن فيسبوك سوري قص لبض اللي لعبه واستعماله مرك هالمان هذا الكوميتشرو دمان وحن سلام يا أصحابته فيسبوك كل أصحاب بدنو سناب شات يقول لك شرته فيسبوك أنا يقول لك شرته مركا هل من هذا الكوميتشرو هاي السلام يا كل جينا دان وحان دين لي هاي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ميل كستوا الدنيا دع على ذي ذات كتشوكتان وحان دين لي هاي سودة وهذا وماما مليون ما أنت وحي ربطة تاريخ نولوليت كذي ما المكلام وحيا لك لك الشيكية لكن ما أنت وحان ربا إن آن كشاكيو تاريخ نولوليت كيغي قيب كميدا إن بادن با وحان إذن كو إري مرد ماينين ولي مرد ماينين إن بادن با إذن كو إري ولي مرد ماين مركا ما نرد ماين دونو وإي داني وإي حكت مرد مانيسا ما أهان مركا وحان إذن لأي هاي سو دو وادا دمانتين وإن سلامي إن وحان كشاكيني ما أنت ودن كان مركان إميد أمريكا مركان إمد من كشيا كينيا أمريكا وحا إمد 1997 كي and وحا إيغا سوري فاملي إيغا قار and سيدا أبا هاي إيو ولال هاي يوكالي با إيغا سوري and هو يدا ينو إيغا دنبيسي أفريكا وغا سوكعي إيه عونو غاندالي een waxa dhacday markaan wadankaan imid gabadheedana way iga soo horeysay een waxaan ka soo degay gobolka California San Diego marka qurbuhu waa wax ajeeb ah qurbuhu waa tababare qurbuhu waa dib badan yahay qurbuhu waxyaalo badan oo aanan ku aqoon jirin wadankeenii baan ku aragnaa een gabadheeda markaan arkay een aan wadankan imid hooyo waa taqaana laba ilmood oo markaas haystay wiilkayga Afrika uga soo kacay een gabadha waa wiilka aan ka sheekeynay taariikhdiisa gabadhana way iga soo reesay marka een hooyo ilmaheedi qaar ka soo kacday qaarna ka soo reeyay kol hooyo mar walba waxay jeceshaa inay ilmaheeda haysato sida wada ogtihiinba hooyadu waa hooyo gabadheedi markaan wadanka ugu imid ana aan kaligay ahaa waxaan jecelaystay in aniga ila noolaato oo waxii aan qabo ay la qabto een si kastaba ha dhacday kulli xoogaa waxa iga gaaray dhibaato yar baa iga soo martay kaxaysigeedii ama markii aan kaxaystay masuulkeedii la wareegisteedii dhib baa iga soo gaaray badan een xoogaaba markaa waxay galay maadaama aan markii horeba wax tirsanayay oo aan aha maamo hooyo kaliya kursatay gabar hooyo kaliya kursatay een ba hadana waxay ugu dhacay qofku waxa markuu asagu haysto iyo marka uusan haysan uu kala duwan yahay sababtu waxa weey dhibaato markaysa adiga ku haysanin ma garanaysid laakiin marka ay een walaalka haysato ma garanaysid laakiin markii adiga ku haysato baad dareemi kartaa waxay tahay een gabadheedii waxa dhacday in aan jecelaystay in aniga waxaan qabo ila qabto oo aan kaxaysto oo state-kan California in aan ka tago walaashay oo Boston joogta in aan halkaas aado aan adoo gabadhii aan waxa la yiri gabadha ka tag halkaan iska joogto gabadhuna gabar nolol fiican ku nooleed markaas ma ahayn waday ilmuhu ma sha Allah hatta habiyay waa iska tagi kartaa ilmo xoogaa aan markii nolosheedii saluugay bay ahayd een si kastaba ha u dhacday adoo gabadheedii een ayadoo xoogaa aniga iyo waalidkii aan isku afdhaafnay aan gabadheeda ka haysta iyo saan een khaladaad badan ku wixii qofkuna markuu kaligiis u soconayo ama hooyada hadii aan la qabinin Soomaalidu waxay tiraahdaa aabaha aan hooyada qabinin waa adeerka badbaadad een taariikh nololeedkayga markaan ka sheekeynayo hijaaj gareenina Allah u naxariisto aabahay waa dhintay Allah u naxariisto hooyaday waa dhimatay intaba waa ogahay laakiin taariikhdu ma ahan in aan anigu aabahay dambi u haysto Soomaalidu waxay ku xuntahay qaar kood charge bay dadka ku sameeyaan ha charge gareenina
noloshaydi baan ka sheekeynayaa. No matter what, ha fiicnaato, ha xumaato, waa taariikh isoo martay. Qof kastana markuu taariikh nololeedkiisa ka sheekeynayo, wuxuu ka sheekeynayaa qof dhintay iyo qof nool intuba way soo gelayaan. Marka ha igu jaaj garaynina maxaa waaridkeeda oo dhintay saas loo leeyay. Waaridku waa dhiman karaa, waaridkii waxba uma haysto, waa u duceeyaa, waa u sadaqeeyaa, Ilaahay baa u baryaa, waa waaridkay, waa jeclahay, Ilaahay jannadii ha geeyo. Sidaan u fiil gareeyana Ilaahay baa og, laakiin waa noloshaydii. Anaa waxaan choice gareystay inaan taariikh nololeedkayga ka warramo. Marka dee taariikh nololeedkayga nasiibkooda waxay noqotay waqtigaan ka warramayay in waaridkay dhintay. Gabadhaydii adigu ayadoo reerkii layga jeclayn, marka horena anigu aan wax taban jiray oo aan lahaa laguma soo aqbasoon, aabba kuma korinin, hooyadaa ma qabo, dhagtiisa adigu kuma dhacaysid, dhag kale caruur kalaa maskaxda uga jirta, oo mararka qaarkood allah u naxariistay xataa ilmaha magacyadooda la iigu yeeri jiray, inkastoaan hadda magac sheegaynin. Kolley aniga aan wax weyn tirsanayay. Ha dhacda sidee wax u dhahaan lama dhahee, sidee loo fix gareeyaa baa la dhahaaye. Inaan gabadhaydii la aaday Boston, Massachusetts. Hooyaday gabadhaydii aan qaatay Boston baan tegay. Walaashay baa deganayd Boston. Walaashay alxamdulillah isla markiiba shaqaan raadsaday, shaqaan helay. Walaashay gurigeedaan ku degay. Anagoo iska shaqaystay alxamdulillah baa walaashay waxay go'aan ku gaartay inay kasoo guurto Boston. Anigii marka Boston baan ku haray gabadhaydii. Gabadhaydii anigii Boston baan ku harna. Boston baan luqad ma aqaano fiican, lacag fiican ma haysto fiican, wadanka waa ku cusbahay. Family gabadhaasa ilid baan ku soo degay iyadiina dee magaaladii duruufaheeda aawadood bay igu soo guurtay. Aniga dartay uma joogi karinin. Anigiina markaasaan shaqo helay oo hooyaday iyo wiilkaygii iyo dee biil u baahan baan Afrika uga soo kacayo, waxaan diidayay in aan reerkayagii haddana meel cusub haddaa degtid inaad shaqo markiiba heli doontid, Ilaahay baa ku og. Marka shaqadii aan haystay baan xoogaa jeclaystay inaan haro. Shelter baan degay. Laga yaabaa dad badan oo haddeer shelterada ku jira inay qaarkiin iyagoon shelter arag la yaabaan. Anigu shelter baan soo degay xaafad Lynn, Massachusetts la dhahaan shelterka ka degay. Ma idiin sheegaayo been shelterkaas noloshuu lahaa haddeer markaan soo xasuusto. Guryo badan baana weli ku arag shelter, maasha allah. Bridge house baa la oran jiray oo riija oo fiican, maasha allah, aada u dhaqaalo fiican oo aada la ii koolkoolin jiray. Bikos wadanka qof dhalinyaraa baan ahaa, ilmo yar baan watay, hooyo single mother ahaa, laakiin in saa single mother loo jecel yahay ma aaminsanayn. Waxaan islahaa qof banaan u baxay, waxbaan fiil garayn jiray. Waa ooyi jiray habeen iyo maalin, habi ma ahaan jirinin. Because shelterka aan degay wax soomaaliya ma deganayn, wax muslimiina ma deganayn, wadanka waa ku cusbaa. Waxaan u qabay cunto kasto aan arko, hilib kasto aan arko inuu doofaar yahay. Because waxaan gaaladan doofaarkii cuntaa, anigana waxaan u qabay wax kasta see doofaar isaga ilaalin kartaa. Markaasaa waxaan ka go'ay inaan cuntadii shelterka cuno. Ma cunayo, waa doofaar ma cunayo, waa doofaar waa ooyaya, waa iskala hadlayaa, ma cunayo. Gabadhaydi luuqadda iga badisaa way taqaanaa, waa loo sheegaa. Waxaan dhahaa ha rumayn, waa doofaar, warkooda ha yeelin, cuni mayna doofaarka. Ha taaban inaan jikada nadaafadeedi waa diidi, cunto inaan la kariyo waa diidi, inaan wax waxeeyo waa diidi. Wax kasta waxaan ku yiri ma taabanayo aniga, waa tukadaa muslim baa ahay, doofaar ma taabto, doofaar ma ahan, chicken hadii xataa lasoo bixiyo, fish hadii la keeno waa doofaar. Wax kasta adigu bacba igu xirnayd. Dadkan aan u nimid Ilaahay horta hanuuniyo, way naga bili aadanima fiican yihiin. Hooyaan ahaa, single mother baan ahay, weliba aan single mother ahaade waa idin soo sheeka dhaafay. Intaan guriga walaashay joogay oo aana shelterkaba deginin, gabadha yartaa anigu dee hooye ahaan wadankan kuma keenin, waaridna uma ahayn. Waxaa la ii diiday xataa walaasheed hala noolaato in la dhaho, baa la ii diiday. Marka wiil Ilaahay khayr ha siiye, markaas ka shaqaynaya hay-addiina keentay. Oo laga yaabo adduunkan dadkeenaan oral society weeye, dad badan oo reer Boston inay maqlaan oo ay dhahaan alla waa hebel oo aan aada u jeclahay. Soomaalidu waxaan dhahnaa qabiil qabiil, wax qabiil la yiraahdo waxyaalaha aanan ku aaminsanayn bay ka mid tahay.
qof kasta oo Soomaaliya oo fiican waa reer buu ka dhashay marka in lays inaan iska ilowno waxa qabiil la yiraahdo oo qofkaas aan wanaagsan kaliya aan dhahno baan jeclaan lahaa inay Soomaali ku dhaqanto insha Allah biidnillaahi alkariim oo Ilaahay na gaarsiiyo in wiilkaas wuxuu ii sameeyay in maadaama hay'adina keentay wadanka ay ahaayeen inuu waxyaalo badan oo sharciga iga badiyay qodobo badan yaqaanay inuu ii dadaalo oo ii sameeyo inuu wax ila qabto adigu wuu ku guuleystay markaas ceyrtii wuu baa la ii ogolaaday kaarkii caafimaadka aniga gabadhan loo ogolaaday marka lagu ogolaado ceyrta shaqo lagu raadinayaa ceyrtii ba shaqo ii raadiyeen shaqaan helay maasha Allah anoo iga qasnay inuu guriga walaashay joogo oo ceyrtaydii la ii ogolaaday oo aan maasha Allah shaqadii markaan helay baan u sheegay adigu markaas deeg aniga waxay siinayeen kuwa hay'adda dadka keenta ay siinayeen 8 bilood hore adigu si kastaba ha u dhacday walaashay waa soo guurtay shelterkii baan galay shelterkii baa aniga bacda isku xiray oo iri wax kasta waa doofaar doofaarka ma cuno doofaarka ma taabano doofaarka ma yeelno muslim baan anagu nahay dadkaana wax midhaa qof muslimna waligood shelterkooda ma soo deginin anaba umdhaa ugu horeeyay adigu waxay ii sameeyeen guri iskaar sayr la dhaho oo qol iyo barsad ah oo aniga raashinkayga la ii soo dhigo oo qolkayga iyo fadhigayga iyo qadadeyda iyo jikadeyda iyo waxay isugu kay xiran tahay baa la ii dejiyay waxa la yiri maadaama ay wax walba tir gabadhaana waa doofaar de way dhimanaysaa nolol bay u baahan tahay ilmo yar bay haysataa marka halkaas la dejiyo alxamdulillah waa la iga raray meeshii halkaas la dejiyay anaa cuntadayda karsada anaa waxayga waxaysta shaqadeydii xagga xaafadii walaashay u dhaweyd waan kasoo kacay meeshii aan deganaa baan shaqo ka helay oo baarkin aan helay waan shaqaystaa barwaaqaan ku jiraa markaan adigu xoog sanad aan wax dhiman walaashay intaan la joogo iyo intaan shelterka 8 bilood baan deganaa aan deganaa aanan welina guri helinin guryaha basal markaas way adkaayeen baan soo guuray aan soo degay Minnesota markaad state marka aad state ka guurtid oo aad state kale degtid waxaa kugu dhacaya waa same thing haddana zero baa kasoo bilaabaysa shala warqadihii la ii dhameeyay maanta cid ii dhameynaysa male reerka iyaguna markaas California ku maqan yihiin anigana Minnesota aan soo guuray nolol baan baahanahay guri baan helay guriga waxaa la rabaa in ka meelu ka soo galaayo aniga wali shaqo ma helinin adigu waa naqaanaa wadanka waa deganahay wadanka reer Mareykan iyo reer Yurub reer Mareykan iyo kale reer Yurub waxba yar baan ku kala duwanahay marka adigu waxay igu adkaatay gurigii markii aan helay oo wax walba ii dhamaadeen baa waxa la yiri ceyrtii gabadhan soo cadeey see gabadha ku soo cadeeyo waa very tough inaan gabadha soo cadeeyo because reerka yagii relationship lama ihi shala xagga markaan joogayna waxa ii dhameeyay wiilkaas oo hay'adda ka shaqeynayay waa igu adkaatay martiban haddana oo hinka bilaaba waa ilma aad dhashay oo haddana aadan dhihi karin saas calaa iyo tixaal warqad yaroo Soomaali ku qoran markaan iri wax kaloon sameeyay ma aqaano gabadhayda dee dowladan u tagay waxaan lahayaa dhiig hala iga qaado marka waxaan sameeyay adigu warqad yar baa reerki waxa la yiri gabadhaan saas ay leedahay bar wuxuun warqad yaroo af Soomaali ku qoran hadeer baheni bin kooni faylkiisa inay ku jirta laga yaabaa la ii soo qoray walaasheed bay la joogaysaa baa la yiri tii baa adigu la iigu ogolaaday sidii baan gabadhayda ku haystay xoogaa waxaan ugu kala dhex jira aniga iyo faamiligaygii cuqdad anigana igu raagtay oo ilaa yaraantaydii anigu sanad waan ka yaraa markii hooyada iyo aabbahay kala tageen haddana cuqdad baa igu raagtay oo weligayba waxaan ahaa gabar hooyo keliya korsatay oo booskii aabbanimadu ka maqan yahay waxaan fiilgarayn jirayna ilaahay subxaana wa tacaala baa og caruurta aad haysataana waxaas aan fiilgareeyo bay fiilgareynayaan kuwayguna waxaasay fiilgareeyaan oo ilmaha keligood kora maskaxdoodu waa wax cajiib ah marka mar walba waxaan isku wax yar haday igu dhacaan waxaan dhahaa okay gabaran hoo aabaheed iyo hooyadeed isqabinin aabaha hooyada furay waa adeerka badbaadaad marka taasan isku qanciyaa mar walba isku akhriyaa marka waa negative taasuna qofka maska ilmaha maskaxdoodana ma fiicna inuu negative kaas uu arko adigu magaaladaydu waa iska degay guri baan degay alxamdulillah anigoo sidii u degan baan ninku guursaday magaaladan hadda ka hor baan kasoo sheekeeyay taariikhdaas waa idinku idin guud maraya
waa ku guursaday meel baan degay reerkayga soo guureen iyaguna anigoon guursanin bay soo guureen oo laakiin in sheekada arooska ii dhow dhowdahay way soo guureen magaalada ay soo degeen laakiin markaas hooyaday Afrika jirtaa markay soo guureen waxa dhacday in anoo iska la hadli jiray oo dadka caloosha wax ku qaadameeyay waxa aan rabinna waa ka hadlaa waxa aanan markaas in hadaan ka hadlana meesha aan kaga tagaa waqtiga kuma lumiyo sa markii hore aan kaba aamusaynin waxaan ka doordaan ka qaban ka sheegtaa waan isaga tagaa adoo waxa dhacday in waa guursaday reerkayga iyaguna waa soo dageen arooskayga waa joogeen aabahay markaas ma joogin laakiin waxa joogay in maamada aabahay qabay iyo aruurta iyo waa joogeen arooskay waan degay alxamdulillaahi rabbil caalamiin balaayo ma qabinin waxaa dhacday in maqaan adigu waxba la buuxsanayaa iyo waxba la yiri iyo anigaa iri gabadha maqaan waxa loo buuxiyay ma garanayo adigu gabar walaashay ah oo markaas gabadha hooyadeed la qabay ahayd baan isku afdhaafna markaas ayada ah anigu way deganahay ayadu nin bay leedahay anigu nin baan leeyahay aan caruurtaydii wiilkayga waa la ii keenay hooyaday waa timid markaas laba gees oo dheer baan leeyahay gabar hooyaday taagan tahay baan ahay cid ifiirin karta lama arko runtaran daa idiin sheego anigu hooyada yaraan baan u ahaa aadna waa ii jeclaa jannada allah geeyay anna waan jeclaa waxaa dhacday marka waxaan iri gabadhaan adigu wixii wallaahi aan isku khilaafnay markii kolay un gabadha iyo wax saasa unbay ahayd wixii un baan ka hadlay waxaaba la yiri see uga hadli kartaa adigu gabadha iyo anigu waa isku dhacna maadaama aan laba gabdhooda walaalaan nahay xurmana hadday tahay aan aad in badan aan ka weynahay aada baan uga weynaa walaasheed ka weyn aan ahay iigama ay xishoonin waxay igu samaysay aflagaado telefoono badan afcay wax kastaa dumaro kalaa la ii soo adeegsaday meelo kastaa la ii maray waan dacwooday allah u naxariistay aabahay baan u dacwooday aabahay waxba iigama qabanin anigaa la igu qayliyey anigii in awalba bac baa igu xirnayda bacdaydii baan isku soo xiro waxaa aan isiri da awalba hooyada lama qabin hooyada haddii reerka jiifto waa lagu hiilin lahaay cirka u fiiri anigii ayadii waxaa naga dhacay ataag inaan is ataagno ataagii baa waxay dhacday booliis ba ii wacday imikaan telefoonada isku cayna naagtaasaa telefoonada igu cayda oo saana oo kana oo keer ah aniguiyo walacna ah oo uur leh wiil yarna haysta wiilkeygi iyo gabadheedina iskuul ku maqan yihiin baa barqadii booliis igu soo garaacay guriga booliiskii markuu igu soo garaacay waa ka furay hiblaayo ma tahay haa saanaa yeeshay dadkaasaa kaasoo dacwooday kanaa yeeshay waxaan ku yiri dadkaas waa faamiligaygi waa walaashay iyadaa iga yar way cayday kana itiri kan wadankana waa ku cusmaa afkaygaan furtay luuqadan xoogaa way aqaanay iyadaa iga gardaran iyadaa saan haddii dambi aad dacwo qabtid orado oo dacwo qoro ayadaa nafteeda wayna ii dhaarato naaga badan bay iisoo wacday oo sambool iyo minneapolis iyo meel walbaba naaga badan oo san diyego ahaaba igu soo weeraro ee caayaya marka wuxuu igu yiri orotag nambarkaanaan ku siinaynaa si aad naftaada haddaad u baqaysid isu ilaalisid orodo iscreen order soo qoro si aad ammaan u heshid okay waa 99-kii endigeedu waay waa adiga dhexe maaqaan bishii 8-aad bishii 9-aad 10-aad meelahaas weye aduu bilahaas masaasa ahaa warqad buu isiiyey magacii buu ii qoray wixii buu ii qoray bildhinkii ii tilmaamay dhagdhag waa tegay aabahay iima hiilinin maamada ima arki karto xataa waxaa gaartay dadkan hadda la midab soocayo la leeyahay waxaasa madhibaana iyo waxaasa soomaalida marka lagu dhaho adigoo caadi ah because waa waxaan ku kornay oo dhiigeena ku wada jira qofkaas waa reer hebel la dhaho wuxuu oranayaa isagoon reerkii dee ahayn see anigu reer hebel la iigu sheegi karaa wuu ka gubtaa qofku in lay dhaho xataa ninkeedu ma ahan reerkaasi waa reerkaas kale oo caynaca markaas aniga la iiga dhigaayo anigu runta haddaa idiin sheego ana aan cay ka dhiganayay because waa waxaan kusoo kornay ilaa bay generationkeeni odhan oo aan taa tirsanayay oo aan kan tirsaday oo gabadhiisaa oo faamiligii hooyadayna
كلي وحدا شيء لكن حوجا ويك جاب سنيسي إن إلهي هون حريستي قف لبضنا ما يهين إسكا آمس تنا وكو سوكرنا ماندي إسكا آمس وحي دورنا كو سميين إسكا آمس تاسع لها أنا قلنا وحابا ملقي بكسور تشيد تشريب آمس تان لشي غايو ما تشعلين إن لإددك اللي آمسي إن لها الله وقفكو هادو قردرين هاينا الله شيغو هادين لغا قردرين هاينا اللي قفتو هادين لغا قردرين هاينا اللي قفتا ملقي بآمسنا ما تشعلين وحان لقا آمسنا أيو أدوغو سكرين أوردر كيبان آدي وحقار اسمي تشرميشان وحي آن سميي واشيغي سكرين أوردر كيبان آدي يان كبقية قفل بوا كبقية فاهم لقيقة يا أقوى وينا قبل ده عند رفني إسلام تأبهاي قبوا إي أبهاي ويلش وحبة إيه مجي سنين وأنا يري رايان ولا يري هاي سكول كده جاني سيء هايان وحبة إيه مجي سنين مكهرون تأذين شيء أقو لكن صدق حد يقف أو أبنا إيجا علم وعي إسلام تي سنة قبل ده إيجا علم ويد قبل ده يدي ولا شيء أنا إيجا وير ريسي صدق حد يبص على نبض أهرو إسكرين أوردر بانك سو جوست محكمة نعم مجينين iskirin odhka asal loogay ana gurigaa dhigtay mana ma aado ayaguna ima soo aadaan shaqo isku ma darsano halkaygaas aan ku xirna iskirin odhki aan qoray oo aanan dad maxkamadna geeynin dacwana furanin wax kalena ku sheeginin gabadhaydina aan sidii xaruurteed u haysto meesheedi deganahay oo dagaygu joogu og yahay waxa la yiri milyoon abeeday xirta milyoon waa baarantahay milyoon abeeday xirtay milyoon abeeday saan yeeshay مليون أبيه ذا تشيل كل ردي مليون أبيه ذا كان كوسا ما يسي مل بر أذوقه بين فكتي برهم جارسي all the world با وحامري إني مليون أبيه ذا حرتي أو تشيل جيسي أبا هذا بحر هذا كورس نديك وحرين أك بس نديك ودعوة سوا كحرتي وأجلس أنا بس تنبنشوا ما حرين أنا أقول لكن وحن قصتي نكي بوليس كهابا أنا يقول يري هداد نبت ربتيد ورقدها سوا قصة أنا أقولنا ورقدي وأدي وأنا سوا قصة مرر بدن با waxan qalbigay ka dhaha oo ka ooy jiray xirniinkan mid aan waxba because in la xiray cidje la geeyay midna ma jirto cidaan maxkamada isla fuulay ma jirto laakiin screen order kaas la ii keeno baan sameeyay oo la yiri bis bad kuulisa way iguna ima soo doontaan awl badde ismaanan tagi jirin gabadhii caay jirtana caydeedu ay iga deysatay marka sheeko badan oo waxa wadanka buuxda in dad badan ay waxay dhahan milyoon way habaaran tahay oo aabaheeda xirta horta qisada aabaheeda xirtay ah halkaasaan uga dhacaya qofkii dood ka qaba ama in ka badan ka sheegayna waa u fasaxan yahay inuu ka soo hadlo qosreerka iyagu magaalada way joogan way taagan yihiin in been hadan sheegayo waxa iimaanaya dadkii kale oo against igu ahaa iimaanaya aanu markaan iri family-geyga ay dacweeyay aniga waxa laygu dacweeyay child protection waa caruurteeda loo soo diray walaalahay u soo direen iyo aayaday u soo dirtay waxa la igu sameeyay family protection oo hooyadayo waayeelon hayay la yiri waa dishaa waxa la igu sameeyay maxkamad baa la ila fuulayo 7 bilood baan maxkamad saarna taas dacwo waa arki karaayo waa case furan laakiin screen order booliskaas inta igu dhaliyay la yiri dadkaas ku iimaan maayaan iyagoo dhana iyagoo la iga dhigayay in markii horena dhibaatoodaas igu dhacday markii dambana ay tan igu dhacday taas anigu waa sameeyay tan am milyoon ba aabaheed xirtay oo all the world martay oo Afrika aaday oo aan dad badan ka jaahil baxsanayn because dad kala u sheegay horta taas halkaas aan uga baxaya maxaa idin soo haray in dad islaam hayno nahay in taas waa tan aabahay xirtaankiisi baan dad badan oo maqalayna gaarsiinaya cidii su'aal ka qabtana aan jeclahay inaan uga jawaabo maxaa ku soo haray qof dad islaam hayno nahay waalidku marka uu dhinto ilmihiisu waxay leeyihiin xuquuq maxay leeyihiin dhaxal anagu bahdayada waxaan nahay laba gabdhood labadayada gabdhoodi markii anaga aabahay dhintay aabahay xoolo badan buu ka tagay Soomaalidu ama diinta islaamkuba ee gabar waxay xaq leedahay Soomaali baynu nahay dad islaam aynu nahay waynu naqaana aynu naqaane eh ya hakuu yaraato hakuu badnaato hadii aan lagu siinin soo kama si liidato anaga waxaa dhacday 2002 alifkii inaan ka soo guuray state kale magaalada Minneapolis inaan imid in la ii sheegay in dhalkii aabahay la soo qaybiyay anigu shalay xoolii aabahay kuma korinin ma cuninin ma arkinin
ماما إكرستي لكن نو ماروات أما أن كوكرو أما أن كوكريني هادنا وارد حال أو وحبان كل أي هاي هبا إي يرادين هبا إي بنادين وحي أنو أن كلها لا إمسين قبرد إلا بهذا أنا وإلا مت لكن أنو هادو حان كهالليا نفطي ذا بس ولا شيء أفكيد اللي متاقنا أنا أقول بها أهان وحان أولهين نالا ما سينين أيا ذا فاملي إنت بدن إيقا دويد مركا أن ويديين وحي تري عدبا إيقا لما تشان إن مركا يبحيين إي مشيقنين مركا إلا قصو النقضي أو أنا غو تشوغ من صوت اللي يمنا مركا أن ولالك يويديين أو أن إري حولي باد صالح حشيني آد باد أولي بدن تايو أشد بدن تايو أكن بدن تايو كير أو تايو بابا دقال إيو وير بابا لإيقو قادة waxaan ku jiraa aniga daab ii diida ay dhon kaare midaan aad gurigeeda fadhido u qoslaysid waxba ku leedahay aawteedii ina wax lagu siiyay adiga ayadina waxay igu jawaabtay ina waxba la seenin Soomaalida in dhibaatooyin fara badan baynu leenahay khaladaad fara badan baynu leenahay haddana khaladaadkeena faraha badan waxa dunuub badan ay oga dhalataa waa qariska markaan wax walba noloshayda kamida idin sheegayo benefit iguma siisan laakiin waxaan rabaa dadka qof kasta miskiin ah dumarku waan iska nisaa hadaan nin ahay qofna dhalkayga ma qaateen inkastoo aanan ninna u joojinino anigu aan dhalkayga saan ku ceyrsan karo aan ku ceyrsan laha hadana waan jeclaa in dad badan waa u sheegay intaan joogay noola in aan dhalkay aabahay waxba la iga seenin laakiin dad badan oo aan dhiranaynin oo aan hadlaynin oo la xishoonaya baabadan waxaan idin sheegayaa dadka Soomaaliyeed in la iska ilaaliyo dulmiga xaq darada yaa xiqdiga inoo nacaybka walaalkaan nibcow hadaa rabtid laakiin limit ha ku ahaato walaalkaa jeclow hadaa rabtid laakiin limit ma la jacaylku intuu doono ku noqon karaa laakiin nacaybka xun xaq darada in la iska ilaaliyo ya agoontu anuu qof weyn baanay maanta agoon dawa ahay laakiin hadana ilmo yar oo saqiir ah xaqiisa la cunayo ma ihi laakiin waxa laga yaaba inay dad badan xooladadu iska qaataan inay agoon xoolahaad iska qaataan inay qof walaalkooda hantidooda iska qaataan in la iska ilaaliyo waxyaalo badan ya qofka haduu xataa wax kugu leeyahay oo aadan haynin ina inaad qalbiga ku haysatid wixiisina siisid baa ku wanaagsan laakiin tan uma ba ahan way ka duwan tahay dhalku wax easy culimada markaan u sheegay waxay dhahan wax dhici kara maba ahan hadana cid wax ka qabata oo inta dadkii isugu yarta dhahda qofkaas wuxuu yiri dhalkaas aan qaadan ama saanaan yeerin ama family inta orda dhaha dhalkaas ma ay qaadan gabadha saasay leedahay maxaa ka jira marunba ma beemba ma la siiyay lama seen miya wax ka qabanaya malahan waxaan meeshaan u fadhiyaa oo aan ka sheekeynayaa wa taariikh nololeedkayga ayno inay dad badan ku adag tahay way isu qufaysaa laakiin sida horeba idin ku sheegay ma dhamayn taariikh nololeedkayga ya taariikh nololeedkaygu wali ma dhamaan maalin walba wacad ka yaroon helo ya markaas ii soo biyaan garooba baa qalbigaygu soo tufaya wuxuu soo tufan idinka idin la sheer gareeyaa idinka banaanka idin soo dhiga because waxa aniga kaliyay qirsanayay dhowrka boqol oo ku jira halkaas ya ma ogeyn all the world kala jooga ma ogeyn waxa laga yaabaa kuwa aniga ila dhashay ya oo dhalkii aabahay cunay ya inaysan ka warqabinin in aniga dhalka wax layga siiyay ama aysan ogeyn xiyaala badan qoyskayaga hadaan runta ka sheego waxa laga yaabaa intay waxan ku waana qaataan oo ku baraarugaan inay toobadna ka keenaan wixii khaldanna inay fikis gareeyaan ka badina ilaahay ay saa ugu dhawaadaan because waa wax important ah qoys walba waxan ka jiraanowna walaalka inta adduunka saaran yahay bu walaalka yahay aakhira hadii la tago qof walba amalkiisa xoolaha kuma raaciyaan awlaadadu kuma raaciiso in ehelkaagina kuma raaciyo waxa ku raaciyo waa amalkaaga walaalka waxaad u nasteexeyn kartaa oo dibkiisa asheey kartaa oo wuxuu ku qaldan yahay ka qaban kartaa waa inta adduunka saaran yahay adduunka haduu ka tago waxba kama qaban kartid
marka adduunka inta la joogo hala isfikis gareeyo hala isa saxo ya afiska hala kala dalbado anuu markaan ka sheekeynayo arintayda waalidkay oo qabri ku jira waxba uma haysto waan cafiyay aabahay asagoo nool ayaan cafiyay hadda ka horbay waxa la yiri eedada waxay tiraahdaa milyuun habaaran baa la dhahaa way habaaran tahay habaar bay qabtaa habaar bay kanaysaa gabadhii ii soo sheegtay baan intaan wacay meel oon kaarar ka soo qaatay baan iyadoo fadhida waxaan kuri iga tegimay sida fadhi aabahayo intuu ka tegay waddankan afrika ku noqday oo nairobi jooga baan wacay waxaan ku iri dhegayso taleefankan isbiikarka u daaray laba kaar bay ahaayeen waan wacay waa iska salaamayay ah see tahay aaba ma fiicantahay maanta qabri bay ku jira haddaan been ka sheegaayo gabadhii ila joogtay baa fadhida oo waddanka joogto xaadir ah waxaan ku iri aabe seetaa ma fiicanta kaarkii hore ducu iigu dhameeyey gabadhii wallaahi been ma idiin sheegayo inay dhegaysanayso facebook frame bay igula tahay baa laga yaabaa waayaha maalmahaansa ma aan maqalin wallaahi been ma idiin sheegaye indhaheeda ilmaa qoysay ma waxaan ogaayoola lahaa milyuuney habaaran baa lagu dhahaa aabbaha markasta waa ku habaaraa salaada habaarkaa uu ka hormariyaa miyaa wax isaanku ugu ducaynaya aabbaha yahay saane nacam waa kana bini aadan wuxuu sheego waxaa ka fiican waxaa dhagahaaga ku maqashid haddaad aragto qof wax laga sheegayo ilaa aad ama asagii aragtid ama aad wax rulaansad adigu dembi madaxaa saaran yaa dembi madaxaa saaran hooyadayo waayeelah oo aan jecelahay oo u roonahay oo ii jecel oon teekeer gareeyo oo waayeel ah oo magaaladan intii joogtay ila taqaanay quruxdeeda iyo sharafteeda iyo sida imika aroosyada aada ay u ekayd iyo sidaan u xanaanayn jiray iyo sida ii jeclayd ilaahayba og yahay baa waxaa la odhan jiray hooyadeeday dishaa subxaanallah markaasa dadka qaarkiiska xuxugogaalka igaa wuxuu dhahaa qof saan u qurux badan haddiiba la dilo qofkan qofka foolxunna muxuu noqonayaa waxaa dhacday hooyaday allah u naxariistay waqtigay dhimanaysay markay koomada gashay dadka haddii gacmihiisa loo dhiibo intay qof kasta saa u taabato inay gacanta iska qaado oo iska celiso iyadoo koomo ku jirta inay saa inta qof gacantiisa u taabato ay iska riixdo anigu markay haba gacanteeda haba qofkanaan gacanta u gashaa xoogaabay taabataa tayada markaan u gashana ay nab ku tiraahdo dad badan baa waxay aad iigu duceeyeen ama aad ii jeclaadeen markay hooyaday xanuunkeedii u yimid khalad dad badanoo khalad iga fahansanaa baa cafis i weydiistay oo aan cafiyey bikos adduunkaa laysku cafiyaa halkaana waxaan ka cafinayaa in allaale intii khaladkayga loo sheegay intii lagu yiri milyuun baa aabbahee dishay intii lagu yiri milyuun baa hooyadee disha intii lagu yiri saanay waxaysaa oo igu jaaj garaysay ilaahay dartiisaan idiin wada cafinayaa waxaan caawa idii haysto malahan idinkuna waxaa idinka dalbanayaa idinka codsanayaa labadaydii waarid oo dhintay iigu soo duceeya ilaah subxaana watacaalaa inuu jannatulfardows alculaa inuu geeyo iyagii intii islaan ah oo dhimatay oo dhan maadaama aan soo hadal qaaday iigu duceeya in ilaahay uu u dambi dhaafo qabrigoodana uu u nuuriyo waan jeclahay waa u duceeyaa qabri kuma iloobo waxba ma hakrado adduunka waaridku intuu ka hortaagay in wax la siiyo maaha aakharaba waxba u baahan yahay marka intaas baan idiin sheegayaa haddii aan wax tirsaday markaan yaraana aabbahay in badan baan cafiyey isagoo nool baan cafiyey kas waan weynaaday laakiin waxa hadda aan sheegayo ma ahan waxaan ku jaaj garaynaaye waa idinka sheekeynayaa waa taariikh nololeedkayga taariikh nololeedka qofkuna haddii qaar laga tago haddee qofku wuxuu noqonayaa inuu wixiisii uu qaar celiyey marka waxaan idiin sheegayaa in aan taariikh nololeedkaygii aanan weli idiin dhammaynin ayna saa ku dhammaan doonin maalin walbaba inaan qayb yar soo goosan doono because hooyo single mother ay korisay ilmaha single mother ku koriyo ya farxadooda iyo farxad la-aantooda baa waxaan rabaa inaan gabdho badan aan baro oo guryo badan oo liiqliiqanayaah ay gabdhuhu u haystaan ninkooda ilmahooda dartooda ninkana la fikis gareeyo hadday gabadhu khaldan tahayna gabadha la fikis gareeyo wax loo sheego si loogu daneeyo
ubadka ubadku waa muhiim cunugaaga farxadiisa ka shaqee aniga way igu dhacday waa la ifuray laakiin way dhacdaa anoo saa og bay haddana igu dhacday because dhalinyaranimaan ku guursaday because waxaan maanta ogahay oo badan oon waayo aragnimo u leeyahay baanan ka fakari jirinin laakiin ciilka iyo caloolxumada iyo singalmaadarnimada waa isoo taabatay anigana waa itaabatay tayadu tan hooyadayna way itaabatay marka waxaan idiin sheegayaa dadka barwaaqada ku jira oo barwaaqada liiqliiqinayow yaa guryihiinna haysta waxaana idiin sheegayaa gabdhuhu keligood guri ma haysan karee inaan ragow gabadhaan yarta ah oo aad qabtid oo nisaad ah oo nuska ah oo bariiska kuu karinaysa oo yaa bariis kariska iyaga u diiday waa inaan nimanka bariiska sida loo kariyo bartaan waa in loo furaa meel ragga cunto karinta lagu baro oo ay cuntada kariyaan oo fadhi ku dirirka meelaha ay ku diriraan aan tigidha baabuurta ka saarno si aysan u aadin yaa maalintuu leeyahay in qadada la baro ama canjeelada la baro hadduu fadhi ku dirirka aado inaan baabuurta tigidha ka soo saarno because maanta haddii tigir la saaro 200 xoogaa berina la saaro wuu fariisanayaa saasaan cunto karinta ku bari doonaa intaasna waa iga kaftan laakiin waxaa idiin sheegayaa inaad reerka iyo caruurta aada soo jeestaan oo aan raggu is oranin xaggee gabdhahana hadda ragga fadhi ku dirirka haddii laga celiyo gabdhahana meelo badan baa laga celinayaa waxaa laga celinayaa meelaha maalaa yacniga inay iska aadaan ama aroosyo waqti badan ku dhumiyaan because gabadha waxa aroosyadan badan ku waalaya gurigii bayna habi ku ahayn oo farxad bay bannaanka ka raadinaysaa xaqna way u leedahay haddayna habi ahayn yaa gurigu ugu sheekaynaya ninkii 12 saacba ama 8 saacba wuxuu soo fadhiyayaa meel tagsi ah uu fadhiyayaa ayadii maalintii jikay la rogmanaysaa caruur bay la rogmanaysaa iskuul bay u diraysaa adeeg bay doonaysaa dhar bay dhaqaysaa dee way waalanaysaa ninkii uma joogo kafee lama doonanayo gurigii lama xaaqayo uma sheekaynayo markuu yimaadana na caruurta iga qabo na iga celiba halkii asagu wuxuu soo galayaa laba geesoo dheer dheer leh oo guriga ma keligayba anigu baa ku abtirsaday inaan caruurtan keligay hayo no caruurta waa wada dhalna maalintay gurigooda ka timid gabadhaan caruur ma wadanin keligeeday ahayd ha naagii waa kibre naagu ma kibre nabi maxamed caleyhi salaatu wasalaam naagaha jikada ugu jiri jiri marka naagaha jikada u gala caruurta xambaara naa gabdhaha u sheekeeya time siiya time soo shaqeeya haddaa rabtaan gabadha shaqo u dira iyada ruuxeeda haddaa rabtaan guriga ha joogto daa ku wada filantihiin luuqluuqa daaya runta isu sheega beenta ka tanaasula reeraha dhaqa caruuraha yaan la dayicin caruur ma noola hooyo ma noola gabdhuhu ma noola see waay guryihii ma noola maxaa khaldan waxaa khaldan annagaa fikis garayn karna idinkaa fikis garayn kara maxaa been la isugu sheegaa gabadha masaajidka fadhidaa you think so inay habi tahay jalbaabka gabadha qabtaa habi ma ahan midda khamaarka qabtaa habi ma ahan surweelka midda qabto qaawan oo timi u baahanaya de ka hortimaada reer aytay aadan garanayn habi ma ahan waay kulligeen min cirka iyo dhulka midda joogtaba way habi la-aantan ugu wacan waa guryaha farxaddaraa la tirsanaya gabadhii aabaheed habi kuma ahan waxyaalo badan oo inaan gabdhihiina ka ogeyn baan soo wadaa oo inaan guryihiina ka ogeyn bisnesyo badan baa socda mana ogidin wax kalaad ku wada khiyaali tihiin cunugu markuu dhaqaaqo wuxuu oranayaa naa ninkaa iga saar xaggee loo saarayaa meel loo saaro male allah ku baday laakiin wax ka bedel dhexda isla xirta caruurta sidaa loo dhaamo guryaha sidaa loo dhaamo aniga waa iga dardaaran hadalkan aan daldalayo yaa anigu igama imaanina ilaahay baa iga keenay waa dacwo walaahi been ma idiin sheegayo dacwo idinku noqonaysaa waa dacwo reeraha sidaa loo dhaamo ama soomaaliya joog soomaaliya markaa tegay inta gabar hijaad bay gadaysaa ama sigaar bay gadaysaa ama shah bay gadaysaa ama banaankay fadhidaa waa ordaysaa nimankuna waa quslahayaan banaankay taagan yihiin sheekay ku maqan yihiin fadhi ku durir bay ku maqan yihiin ilaahay kuwa khayr siiyey oo badanna waa jiraan laakiin majoritiga laga hadlayaa soomaaliyay karaamaynu lahaan jirna oo sharaf baynu lahaan jirna oo rag qiimo leh oo dumarkooda u naxaynu lahaan jirna gabdhaheenni nambariskoodii wuxuu u socdaa hadda inay aadaan mara qaarad kala jiray baa noo qoray ilaahaydii waa hore lagu la sheegay iyadoo adduunku waa barasamaad yahay hadday u socdaan niman qaarad kala jira qaaradiina waa joognaa hadda qaaradihii la sheegi jiray waa meelahan aan ku maqannahay marka meelahay taagtaagan yihiin gabdhuhuna kuwaasay aadi doonaan haddaynaan guryaha wax ka bedelinin jiimka ha la aado exercise ha la sameeyo nimanka ruuxoodu stressga hadda waa ku dhacaayo ogow stressga markaan sheegayo gabdhuhu keligooda isku sharciyeeya
ordaha stress guriga kuguma dhacayo ninkoo waa qaba wuxuu starbucks kala taagan yahay maybe inuu stress qabo laakiin waa daweyneyna insha Allah ceema ahan waa cudur waa hargabkii oo kale waa black pressure kii oo kale duu dhig kar qabay sankar uu sheeganaya laakiin haduu depression qabo sheegano maayo haa waxa ma aaminsan diinta waxaase diin ma ahane qofkaas iimaan la aanayse wallahi ma ahane iimaan la aan ma hayse waa cudur marka waxa idin kula dardaarmaya intaas yartaana waa iga wacdi intii horena waxay ahayd taariikh nololeedkayga waa gabadhii la baxday ama maamada la baxday maamada u taqaanaan maama milyoon suuban waaye I'm not dying yet ma dhamaynin taariikh nololeedkayga waana iimaan doona insha Allah kuwa badan waa soo wada ilaahay waxaan idin ka baryaya magaceenni iyo sumcadeenni iyo sharafteenni iyo karaamadeenni iyo sidaynu ahaan jirnay waa istaqaanaan gabdheena kontan geel ay qoriba laga bixin jiray in ilaahay ragii ka bixin jirayna ay noo soo noqdaan gabdhihi laga bixin jirayna waa joogan waa anaga waa idin gaba joogan gabdhihi ragii baan xogaa dhalileyna marka sidaa la isu dhaamo niman badan baa wax isleeyeen waxay u heelisay ragay u heelis ragay bay u heelis niman ooyaya isoo waca gabdho ooyaya isoo waca laakiin majority ga gabdhaha badan gabdhuhuna marka hore wax hata haday idin la sinaan lahayeen de ayagu waa nus marka ilaahay ka yaabo oo gabdhaha ka xishooda oo guriyaha dhaqa oo caruurta dhaqa oo anaga ku soo kornay single mother-na soo korisay ilaahay baa idin ku dhaariyay caruurta iyo hooyooyinka yaa la dayacin iyo guriyaha yaa la dayacin idinkuna walaalayaal oo gabdho qaarkeen badan baan innocent ahayn aanu iska dayno khaladka aan iska qabano oo runta isu sheegno oo xabada khaldani aanu soo qabano oo aanu go'aan wada qaadano inaan iska wada warqabno hadii Alla subhanahu wa ta'ala uu raali ka ahaado ceema ah in khaladka la iska cisho waa wax wanaagsan intaasaan idinka tagayaa asalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuhu inagoo dhan allah ina xafido allah inoo kala dambi dhaafo dambigeenni iyo kii waalidkeenba allah dhaafo inta soo gashay iyo inta dhagaysan doontana cafis baan idinka dalba ilaahayna wada cafiyo kulligeenoo dhan asalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuhu